kalfadhigani maanta ayaa sheel mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland isla markaana u shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanadu waxay dood adag ka yeesheen xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo xadiray fadhigani waxay dhaliiluhu ugu cuslaa hawada u mariyeen wasaaradaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, iyagoo labadaasi wasaaradood ku tilmaamay xildhibaanadani kuwa gaba shaqadii qaranka ay u hayeen. Waa siday hadalka u dhigeene, waxaana doodani saaka u dhacday sida tan: dibadda haddaan ka hadlo waxaad moodaa siyaasaddii dibadda inay imika haatan isu soo gurayso oo inagu soo ururayso, waxaad moodaa ninkii wasiirka ahaa ee wasiirka ka arrimaha dibadda aynu u diranay inuu shaqaale yahay DP wela oo aanu wax laaliyo wax ka socda iyo wax jira oo dalka ka jiraba iyo arrimihii dibadda imika waxa la isku hayaa war safaaradeena inay xidhan tahay Ethiopia soo furan ayaa indhaawad ku jirto laleeyo waa la xidhay. War ha laga warhayo oo ha laga warhelo, xaaladdu halkay maraysaa waa halkaa. Walaalkaa ha u hadlin, baan ku leeyahay saaxib, walaalkaa meesha ma jooga, dan qaran baa laga hadlaya, haga dambaa ka hadla. Waxa weeye ma kala oga dhiib halkaasay siyaasadda arrimaha dibadduna ay maraysaa. Waxa ugu daran, waxay noogu daran war deesha imaka waxa jirtay shir baa Soomaaliya lagu qabanaya. Soomaaliya haddii shir lagu qabanayo inaynu ka qayb galo xaaraan baxay xukuumadda waxaanu ka rabnaa Faisal Cali Waraabe sababta uga qayb galay dee iyo ciduu matelayay ilaanin wale halku dooranhay inuu iska maro maahay dee waa ayaan daro taana waxa weeye dee waxaanu doonaynaa in wax la iska weydiiyo. Siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha waxa weeye runtii dalkan waxa ka dhacay doorashooyin baa ka dhacay. Doorashooyinka ka dhacay raadada 10 ayay dalka kaga tageen. Doorashooyinka waxa lagu galay qaab qabyaaladaysan, qaab burbur badan baa ka dhacay, dalka dhibaato badan baa ka soo gaadhay. War waxaynu loo baahan yahay in xanafta badan ee ka dhalatay doorashooyinkii in dalkii iyo dadkii dub la isugu soo ururiyo oo nimanka kuraasida doonayay hadday tahay ka fadhiistee madaxweynaha iyo hadday tahay kuwii laga helayba in gacanta dub la isu qabsado oo ummaddii dub loo mideeyo ayaa loo baahan yahay. Waxa waayo waddankii sida xildhibaanadii hore ay sheegeen waxaynu dunida ka iibinaa nabad. Haddaynu nahay Soomaaliland, nabaddii waxaad moodaa inay faraha ka sii baxayso oo ay dowladnimadeenna sii rifmayso. Ciidamo hubaysan ayaa ka samaysmay gobolka Sanaag, gobolka Sool dagaal culus baa ka socda ama la isku horfadhiyaa, gobolka Awdal waa ruxmaya, waa ruxmaya. Waxaan leeyahay sababtuna waxa weeye markaan leeyahay waa ruxmaya, dee waa ogtihiinoo bankii Wajaale iyo arrimaha ka taagan iyo mudaharaadadii ka dhacay dila ayaan u leeyahay waa ruxmaya. Arrimaha dibaddu in badan ayaan anigu guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka, nin Dias Farana waan oo meesha ka yimi Ingiriiska, berigii hore waxaa dhacaysa inaanu u tagnay aqoonsiga Soomaaliland inagoo baarlamaanka toddoba dal oo Afrikaan. Ingiriisku waxay nagu yidhaahdeen markii aad noo dirteen berigii 17-kayga xildhibaan halkii ka tegey, allah u naxariistay, raggii tukanya ka mid ahaayeen ayay la socdeen. War anagu waxaa la oranayaa waa faragelin gumaysi, waxa la yidhahdo colonial meddling. Faragelin gumaysi weeyaan Afrika ka doona aqoonsiga dowladdii udub Afrikaanu ka doonay ilaa Rwanda, Kenya, muxuu ahaaye Ghana, Tanzania, toddoba waddan oo Soomaaliland ee baasaboorka Soomaaliland lagu tegey, maanta meel kale laguma tago. Dalka waxaa ka jira shaqala'aan baahsan oo aad u fara badan oo sii u kordhaysa. Jaamacadii baa ardadii ka baxayaan maalin walba kumayaal, wax shaqaana ma helayaan, saasay u tuunsan yihiin. Ilama aha inay iska tuusanaanayaan oo dalkuna nabad iska noqonayay,
هذا واحد وحلاقة بدلين وأرن كاس وحلاقة قبل واحد شرش لح ولا لا وشام عاد لح دوبك بحين وأقول كلا دوم برتاي عافي ماتك دقاليه شنيرني ما دي ولح دي بقولك فديا عمر كيسي في ميل جيستان ده واحد دكتور واحد شاعري يعني في هذا إيراني دكتور نتيجته ده يوحى إيراني إن الله هو قيبني أيه محي هاي تسي خلاه يقان يوسير اللي بعنا ده لفت هذا قيب كم إذا ملا هاي محي هاي توي ده واحد أبى بير بير سب على هو قادنا يا دكتور شغالة أرينا هاس الله في الصدا قري طبعا قف كود الشقيان يعني. يا قري لح ولا راه أنت إجتماعات كبحين لحدي بقولي جهوجر يعني أنا بقول صوت أبسين كرايمك لح ولا لا وجامعات كبحي ولحدي بقولي غفر يعني وعبد السمد علي أحمد تلفيشك عالم جستار تي في هرجيسة.